Soomaali waa dal xor ah muddo badan baa madax waxna laga gelinayay Soomaali waa la haystaa Soomaali lama haysto Soomaali waa dad xor ah waa dal xor ah anaga loo baahan yahay inaan la imaanno wixii aan caalamka kula tartami lahayn anaga loo baahan yahay inaan la imaanno midnimadeeda Soomaaliya waxay diyaar u tahay wadan walba oo caalamka ah inay la jaanqaado oo ay la saaxiibto oo aan nala tilmaamin wadankan la saaxiibi lahayn iyo wadankan la culoobi lahayn. Taasna anaa ugu horeeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaali ka shaqeynaya, wadan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.